وبركاته ولا سلام أنا أصحاب تلك امتحان سنة وركسو دواد 10 عصر ما أنت وحن برنا سيل وصل صاروا بريمتر area ده شيء كمركو يهاي triangle أما صدق حاجة الشيء كمركو يهاي سيل وصاروا بريمتر كيسة area دي كادان هاي السنة قصو قد صدق حاجة الشيء ده مقعد وشيء triangle سمعني واحد لما هو شيء كمركو يهاي صدق حاجة فشيء كان هذا الكويس أنا كان هو صدق حاجة بلي وحاجة شاس دي حاجة شاس دي حاجة شاس صدق حاجة بلي هاي saddex xaglood iyo saddex side oo ah dhinacaas shakaalka iyo dhinaca jooga iyo dhinacan chiefka oo fadhiya base-ka marka saddexda xaglood iyo saddexda side bullet triangles waxa la dhahaa shaykaas waa triangle saddex xaglood iyo saddex side bullet shan casharadii hore kusoo barnay perimeter wuxuu ahaa fogaanta ku gadaaban shay marka fogaanta shaykaas haddii hadeer dhinacaas iyo dhinaca la isku daro dhinacaas macnaha hal fogaan hal line oo fogaan noqonaysa maadaama aynu nidhi casharada kusoo barnay perimeterkaas waxa uu yahay hadeer haddaan haysano triangle-kaas saddex dhinac isku daran bas kadib waxaan haysanaa perimeterkiisa triangle-adan way kala duwan waxaa jira rectangle triangle obtuse triangle iyo acute triangle marka triangle-ada hadda dhinaca triangle-ku doona ha ahaado haddaa saddex dhinac haysatid saa unbaa kusoo saaraysaa dhinacyada loo saarana insha allahu tacaala waa heli doonaa casharo kale si dhinacyada loo saarta laba dhinac saddex kala soo saaraysa insha allahu tacaala hadeer muhiimadan waxa weye perimeter waxa weeye saddex xaglood baa isku daraysaa triangle marka hadeer haddaan soo qaadano b aan perimeter haddaan b saddex dhinac isku darnaa marka dhinaca shaqaalka iyo dhinaca jooga iyo dhinaca base-kaas isku dar waxaan noqonaysaa 5 centimeter oo lagu daray 3 centimeter oo lagu daray 4 centimeter waxaan noqonaysaa 12 centimeter cabirkana ma ilaawayso unitka sana casharada ku sheegnay mar adaa ka hadlaysid perimeter iyo area waxa cabirada inaad ilowdid waa muhiim maaha oo mar walba inaad cabirkaad qortaa haddaa cabirkaa qori weydid waxa ka hadlaysid qofku ma fahmay marka way muhiim aad ay leedahay inaad cabir marka hadda waxaan haysanaa perimeterkii waxaan ku haysanaa perimeterkii marka triangle-ku wax aad iska fudud weeye markaa ka hadlaysid perimeterkiisa qayb baa soo saaraysaa waa haysataa perimeterka haddana waxaan ka hadlanaa sida loo soo saaro area-da triangle-ka area triangle-ka markaan haysano triangle tusaale ahaan oo kale triangle-kan haysanaa dhinaca chiefka uu ku fadhiyo waxaa loo yaqaanaa base dhinaca taaganna ee joogana waxaa loo yaqaanaa height marka dhinaca joogaas waa in la sameeyaa dhinaca chiefka xagal quman ka perpendicular isku ahaadaan marka maadaama haysano hadeer height minhi base-ka haysano ku fadhiyo iyo height-ka haddaan haysano triangle-ka waa iska fududaa si loo soo saaro area triangle-ka marka area triangle waxay noqonaysaa area oo weyn waxay noqonaysaa 1/2 oo lagu dhuftay base times height intaas ku dhufanaa ka base-ka oo lagu dhuftay height oo loo qaybiyo 2 inta un baa isku dhufanaa intaas ku dhufatid waxaad haysataa area-da triangle-ka marka haddaan cabir calaamadiyo taasaan ku yeeshaa area triangle-ka marka labadan hadeer xagee ka timi insha allahu tacaala tusaalahan dib baan ku eegi doonaa labadan waxa kale ka imaan haddii aan haysano tusaale ahaan oo kale triangle aan haysano triangle-ka haddaan haysano tusaale ahaan oo kale triangle-ka haddaan hadeer saa aan buuxiyo tusaale ahaan oo triangle-kan tusaale ahaan oo kale aan soo qaato triangle-kan hadeer tusaale ahaan rectangle baan ka dhigaya tusaale ahaan oo kale triangle-kaas aan haystaa dhinacana waa soo aan soo buuxiyo tusaale ahaan oo kale wuxuu noqonayaa shaygaas wuxuu noqonayaa rectangle buu noqonayaa calaamadan aan ka dhex saaro marka hadduu shaygu rectangle yahay rectangle-ka waxaynu ku heli jirnay marka area-diisa laba dhinac isku dhufan jirnay marka maxay ahayd area rectangle-ka wax kale ma ahayn waa longest lagu dhuftay width sana casharka hore kusoo barnay marka waxay noqonaysaa hadeer haddaan haysano rectangle-kan dhinaciisana waa 8 dhinaciisana waa 3 waxay noqonaysaa 8 centimeter oo lagu dhuftay 3 centimeter waxay la mid tahay 24 centimeter square marka triangle-ka hadeer aan haysano waa half marka intana waa iska jirnaa hadeer triangle-kan haysano hadeer waa shape-kaas wuxuu ahaa rectangle haddaan hadeer laakiin dhinaca oo dhan uu maqan yahay waxaan haysanaa half baan haysanaa rectangle-ka halfkiisaan haysano maadaama half aynu haysano area-da triangle-kana uu inta ahaa labadan waxay ka timi micnihii area-da maadaama uu shaygu ahaa rectangle halfkii weeye triangle halfkii weeye marka area-dii rectangle-ka oo laba loo qaybiyay yani haddaan laba u taa qaybina waa 12 marka 12 kusoo baxsan haddaan hadda laakiin formulada aan isticmaalno oo aan nahno area waxay la mid tahay waa
1/2 oo lagu dhuftay base times height waxaa la mid noqonaysaa 1/2 oo lagu dhuftay 8 centimeter oo lagu dhuftay 3 centimeter intaan la soo qaybinayaa haddeed markaa labo qayb waa haltan labo qayb waa 4 centimeter marka 4 lagu dhuftay 3 waxaa la mid noqonaysaa 12 centimeter square marka awal hore haddaan aan haysanayn rectangle dhammaystiran areas wata haddii half laba loo qiimeeyo 12 waa halfkiis marka labadana waxay ka timi wax kale maaha waa half of rectangle weeye half triangle waa half rectangle waa rectangle-ki areas oo laba loo qiimeeyo marka labadaas intaas ka timi marka area triangle inta waa ku helaysaa area triangle-ka waa base-ka lagu dhuftay height loo qiimeeyo laba waa easy way taas ku helaysaa marka haddaan haddeer aan tusaalahaas labaad aan ka shaqeyno tusaalahaan oo kale marka intaa baad ku dhufanaysaa marka haysatid triangle shape tusaalahaan oo kale marka haddeer kan oo kale haddana waa sidoo kale area waxaa la mid noqonaysaa laba loo qaybiyey base oo lagu dhuftay height-ka haddana inta baad ku dhufanaysaa haddana kala mid tahay 1/2 oo lagu dhuftay 10 centimeter oo lagu dhuftay 5 centimeter marka inta baad soo qaybinaysaa haddeer kale labadan mid waa 5 marka 5 lagu dhuftay 5 micnaheedu waa 5 centimeter lagu dhuftay 5 centimeter waa 25 centimeter square saas ku saaraysaa marka tusaalaha ugu dambeeya haddaan bixino mararka qaarkood waxaa lagu siinayaa area waxaa lagu odhanayaa waxaad heshaa base ama length ama length ama height ka helba lagu odhanayaa hadda tusaalahaan kan waxaan haysanaa shape-kaas triangle-kan haysanaa dhinacaas baa la siiyey jooga waa 4 centimeter dhinaca area dhinaca 20 centimeter base-ka soo xidh asaa casharada kusoo baranay si loo soo diraangiyo formulada haddaas casharo fara badan baa ka bixin haddaadan casharaad soo daawanaysaa iska easy marka formuladii un baynu odhanaa area waxaa lagu helaa marka ugu horeysa waxaan odhanaa laba loo qaybiyey base oo lagu dhuftay height intaas formuladii asalka ahayd maadaama haddana aan raadinayno base-ka aan raadinayno intan kan iyo kaas waa inaan iska saarna marka labadan laba hadda ku fanay misal labada iska saar tusaalahaan xaga laba ku fanay inta laba ku fanay labada iga baxsa noqosa marka 2a waxay la mid tahay base times height marka intaas aan hadii waxaan doonayaa marka base kan doonaya height kan iska saaraya marka height kan wada qaybinaya marka noqonaysa laba loo qaybiyey height waxay la mid tahay base hadda waxaan qori karaa base wuxuu la mid yahay labo lagu dhuftay area oo loo qaybiyey height intaas aan ku saaraya marka haddeer laba lagu dhuftay area waxay 20 centimeter square marka carabigan ay level square way loo qaybiyey 4 centimeter ayro fudud waan isu qaybinay haddeer oo kale waxaan odhanayaa 4 qayb waa tan 4 qayb waa 5 centimeter ka centimeter ana isu qayb 1 centimeter ayaa soo haraya waxaan oo laba lagu dhuftay 5 waa 10 marka ayro isku dhufan marka base-ka shaygaas wuxuu noqonayaa 10 centimeter square kan ka baxaya bas kaasa ku helaya ka area sida loo saaro iyo triangle-ku waa wax iska fudud insha Allah taala kaasa ku tujino casharkeega assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh